Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo ay wehelinayaan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa u amabaxay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda, halkaas oo la tilmaamay safarkoodu uu salka ku hayo arrimo shaqo. Warkan waxa inoo haya Jacfar Macalin Maxamed. Diyaaradan ayaa halkaan u ah garoonka diyaaradaha General Maxamed Abshir ee magaalada Garoow ka qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo ay weheliyaan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa u kici timid dalka Uganda, caasimadiisa Kampala, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan aqoon-isweydaarsi socon doona muddo shan beri ah, kaas oo ay la yeelan doonaan baarlamaanka dalkaasi iyo madaxda ugu sarsareysa dowladda Uganda. Gudoomiyaha iyo wafdiga ayaa waxaa garoonka ku sugootiyay duqa degmada Garoowe iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland ka hor inta uusan dhoofin. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo daarood ayaa warbaahinta la hadlay waxa uuna ka warbixiyey ujeedka safarkan ay Kampala ku tegayaan isaga iyo wafdiga la socda. Waxaa maanta safar hawleed uga baxaynaa haddii Allah uga dari ogolaado. Wafdi aan hogaaminayo oo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Puntland dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Safarkaasoo la xidhiidha aqoon kororsi, runtiina xidhiir kale la leh qaabka ay u wada xidhiidhaan baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanada kale, ama ha ahaadeen kuwa dalka ama ha ahaadeen kuwa dibadda. Marka insha allah uu safarkaygu intaas buu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha allah wax garuhu ka faa'iida iyo Puntlandba aanu kala soo noqono safarkaa shaqo ama hawleed. Waxaan rajaynaynaa insha allah guul iyo khayr nagala soo kulmo iyo wax maslaxadda Soomaaliyeed ee Puntlandba ay ku jiraan. Insha allah inagoo nabad qabnaan aan isu soo noqono haddii allah uu diro ogolaado. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garoow.